dhammaan dadweynaha maanta fagaaraan isu soo baxay ee caruur leh ee haween leh ee cibroobo leh ee sheekh leh ee shariif leh ee laga yabo laba maalmood ilaalin seexad loodaadigaday hawsha qabanayeen ee caleedaa u taagan ama baadaya magaca xisbiga kulmiye iyo magaca mashaxiintaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna jasaakumullahu khayr abaalkiina ma gudi karno hawshaad oo qabateen iyo soo dhaweyntaan kaga cadkaaba ku mahadsantiin waxaan goona mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha kulmiye ee bariya galbeed dadkooda maanta caleedaa taageera taageerayaan loo mahadnaqayaa dhammaantood walaalayaal maanta halkanaas ku timaadeen iyo caleedaa taageertiin iyo dadaalka waxaa u muujiseen fariintaadna falayseen waanu qaadanay fariintaadna falaysaa waa maxay waxaa kow ka ah in la helo dawlad dalkeeda u horumaraysa waxaa ka mida fariintiina in la helo sinaan iyo cadaalad somaliland oo dhana waxaa ka mida in aboonta hore loo mariyo dhalintana shaqa la-aanta looga dadaalo laga saaro ree boorama waxaa u gaara wadada suxidha lawi cadde iyo boorama intaa ka soo maray way yartahay dhalinyarada jaytaninka soo maray intii aan noolaa noloshay soddonkii sane hore maray meel baa ceeshcada feeraweyn xariirad meel anigii hooyaday aan u gaar nagula jabin oo anaan maal ma fadhiyeen ma jirto ama amdaada u hel inta ay leedahay qoriya watoiya baabuurta waxaa ku dhacana waa naqaanaa cashuurada yaratu mashruuca haysaan seyrac ayaanu habeena seexanayna soddon salaad maraaya ilaan waa caruurnimada iyo maskaxdooda kusoosan tahay waxay noo ballana haddii ilaahay yidhaahdo waddada inaynu samayno ayaa laydiin ballan qaadaya maaha cod baynu kaga doonaynaa ree boorama maaha qarankaa baahan dhibaatada leedahay baanu ognahay maaha wadda boorama cinaad hor boora loo sareeya seyrac waa qaranka ummaddu inay isku xidhantaa wanaagsan haddii ilaahayda qorshaayan wuxuu yahay ta seerac ka soo bilaabtee gool uga martaa ceer gaabayna ku xidhantay balana guurtay xaji gaado inuu dalku isku xidhmo weyn dhinaca wadooyinka dhinaca maskaxda iyo dhinaca is-aaminaadda taasaynu xisbiga ku hogaamaynaa oo fariintiina ka muuqata halka fadhida waxaa kaloo fariintiina ka mid ah boorame waa magaalo kuuraleeya xadkiina waa ku dhow yahay khayraadka xagga badu ka xigaa intaasoo wadaa ka dhaadhacda buuraha jiibto taa calexayd ilaa iyo halkaa wey ilaa iyo taa kula dhacaysa walaalayaal kubada qaareen siduu yeelo waa khasab in boorama loo furo wadooyinka xeeba taasi waxay ku xidhan tahay wadajirkeenna iyo in ree booramow haddii dhulka abaaroobay oo roobka yaraaday oo xoolaha ay sii yaraanayaan waxaynu u baahan nahay inaan khayraadka badda ee ka buuraha doodano fariintaanu iska qaadayno kuheshiina waxa weeye dhulka qaranka leh khayraadka qaranka xukuumaddaa soo saarta waa inaana dhicin sida meelaha qaarka dhinacda markale khayraadka soo saarno betrool macdan haddii aynu afar linita jana waa meesha iyo bari nagala hor yimaadaan dee horo mari mayna walaalayaan koorama waxay hogaamisaan maxamina dalka inaan maxamed dalka hogaamisaan oo seyrac ka soo jeedaan iyo xadaaradii fulina waxaa laydinku sheegayaa xalay markaynu soo baxaan in dhalinyarada hargeysa waxay sameeyeen wax foolxo waayo waa gudubka hargeysa o isu geeyo shirka intaa leeg baa isugu timaadeen oo xalay kii mucadale ahaa iyo kii kubiyaha idinkoo walaala ah ayaa fagaalaha isugu soo baxdeen dhalinyaradii hargeysa xalay waxay sameeyeen ceeb aanu ku cambaarayn manaan ka aqrayn gudoomiyaha wadane xisbiga wadane murashaxa gurigiisa shiideen waa badownimo waa diidannahay waa ka soo jeedaa aqbalaman inanka calaamada kurmiya sideed kurmiyaha nabad baan ku ogahay walaayaa rufada contribution maxnaawliga dhalinyarada rufacaree argeysa madaxasushiintaasa ceeb mufaliyagala halay laba aad ba isu shiideen dhinaca bariga hargeysana xafiisada kurmiya shiideen waxaasina waa ceebe culimnimo dimuqraadiyadu saa ma aha idinkaan ku bogaadina maanta fagaaraha magaalada nuguuxiyeyee nabadaa kusoo baxdeen kuwa hargeysana cashar orinteen maadaama aad dalka maxmed ku hogaaminaysaan waxaanu idinka rajaynaynaa qaranka
marka aynu bilowno in aynu qodano ama nacdan ama badda kaluulu baxno inaynu dhammaantan gacmaha isqabsano. Maa hal mid la sudhacayo, maa hal mid la doodayo. Waxay ku shaqaynaa dowladda hufan oo taraasbaan somaali karo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa yaa awdow iyo booro maanta waa mahadsantihiin iyo dhammaantaga taageero dhammi waxay noo bolana xil baayna saaran hadda awlaadahay balasho maanta tijaab aynu ku jirnaa haddaynu nahay somalilan gobolada galbeedka xil baayna saaran ku yaryo ku weyn xilkayna saaran waxa weeye waa kow laba musharax oo madaxweynaha ku xigeena oo labaduba gabin iyo boormayhiin waa kow somalilandan waxay naga reeb waxay eegaysaa sida uu ku maamulo somalilandan waxay eegaysaa hogaaminta galbeedka yuu xilku sii saaran yahay reeb ooraba waa waa aqoonti waa sheegateen ilba xibaa qaadateen somalilan baa lagalagu asaasay calanka soomaaliland muraad xuse cabdalla xuseen baa sameeyey gurigoodu halkan yahay heesta qarankana waxaa sameeyey xasan sheekh jirku weynaana xagaa lagu qabtay sheekh calijawhar soo ma aha barakadu sheekh calijawhar baa raaciyay soo ma aha maantana maxaa idin fuuray galbeed oo walad arka waxaa dhiqdaan soo ma aha soo xaynama saaraa dhammaantaasay noonabada waa nabad iyo cadaalad iyo dowlad hufsan iyo waxqabad baynu ku sharaagoobaynaa.